kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tubeed ka daawanaysaan qodobo xiiso badan ayaa laba idin kugu soo gudbinaa fiidnimadana qodobada wararkeena idin kugu hayo waxaa ka mid ah Ronaldo oo aan maanta xasuusan doonay wixii uu sameeyey isla markaana ma rumaysan doontid kadib markii kooxdii uu ka hortagay bal oo kala dhulka u safayo markaasuu isagu yiri aamusa oo afkiina xira Liverpoolna waxay ku maadeysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona war Liverpool maxaa daba dhigay Barcelona waan ku hayaa barta rasmiga ee Liverpool oo qoraal iyo muuqaal la soo dhigay ayaan ku soo gudbin doonaa Dinio oo dib u xasuustay saaxiibadiisa Bruno durba wuxuu dalbanayaa xidiga cusub in loo keeno Kevin De Bruyne qoyskiisa caabuqa ayaa markaas isameeyo tira qoyskiisa ayuu ku dhacay inta ay ka badan xusuusteenii maanta absolutely wa fantastic daawadahan u jecelnahay hadii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tube fadlan furo gambaleelka digniinta hore hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelkaad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan ciyaartana meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena Brihamba waxa socday olole markaas ay wadeen qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaan hadafkoodu waa sidii markaas tabarucada ay ugu sameyn lahayn samarkana ay ugu ururin lahaayeen lacag fara badan isla markaana loogu deeqi lahaa waxa caafimaadka isbitaalada iyo waliba loogu iibin lahaa qalab caafimaad si markaas loogu gargaaro dadka u soo dilooday caabuqna samarkana iyagu heli lahaa qalab ku filnaanaya maadaama dadka aad u fara badan yihiin saameynta cudurkana uu yahay mid aad iyo aad uga ballaaran marka la fiiriyo cuduradii hore ee jiray hadaba Isko iyo waliba gabadha haaskiisa ee Sara ayaa lagu leeyahay waxay awood u yeesheen inay ururiyaan lacag dhan 500,000 oo euro isla markaana waxay ugu talagaleen inay ku soo iibiyaan qalab caafimaad kaasoo lagu soo iibinayo isbitaalka 12ka October kaasoo la leeyahay waxa uu yahay mid ka mid ah isbitaalada ugu badan ee la dhigay dadka u soo dirta caabuqan hadaba nadii kubadda cagta Madrid xidigeedu bariyahan boolaha soo ku jireen xidiga badan Ramos waa uu ku deeqay xidigii kale oo weyna kooxdu ay ku deeqeen kuwa kalena iyaga ayaa isxil saaray dadka ay lacag ay ka arurinayaan ay ku intadale maadaama iyagu magac ay ku leeyeen sumcad iyo waliba bulshada dhexdeeda siyaasad daraadeed waa la dhageysanaya oo waa loo dhaga nuglaanaya ayaa leeyahay isko ayaa bartiisa rasmiga soo dhigay sawirro kaas oo ku muujinayo in uu markaasii booqday isbitaalka isla markaana uu ku wareejiyay qalab caafimaad oo kamid ah dadaalkii ugu jiraan in loogu gurmado dadka uu soo ridanayo caabuqan karoona hadaba xidiga la yiraahdo Kevin De Bruyne isaguna qoyskiisa uu soo ritay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City dheemankan ninka Belgium-ka isagu u dhashay ayaa waxa uu isagu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyay waa uu karantiilnaa wuxuu kamid ah marka xidiga ku karantiilan wadamada Yurub gaar ahaan wadankaasi Ingiriiska maadaama kubadii dhamaan la joojiyo xaalad adag baa wadankaasi ka jirtay Ingiriiska oo kale hadaba xidiga kubada buraa kooxda kubada cagta Manchester City ayaa dhawaan waxaa la sheegay in laga helay xubno kamid ah qoyskiisa isaguna ugu dambeyn waa uu qirayo waliba wuxuu sheegay hadda caafimaadkooda inuu yahay mid aad u wanaagsan sida hore caafimaadkooda ma ahan buu yiri hadda xaaladoodu waxay tahay mid aad u fiican samarkana way ka soo kabanayaan buu yiri waliba wuxuu yiri bilowgii hore xaaladu way adkayd buu yiri samarkana ma ay awoodin in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan 8 ilaa 9 ciisho la soo dhaafay waxay ahayd mid aad iyo aad u adag buu yiri gaar ahaan 8 ciisho anonka marka ugu horeeya saameyn ayuu ku yeelanaya buu yiri canugeen ugu yar ayuu ka bilowday buu yiri kadibna xaaska ayuu ku dhacay buu yiri hadda xaalku wuxuu yahay mid markaasi aan xumeyn isla markaana wuxuu yahay mid hadda soo wanaagsanaanaya isagu wuxuu sheegay in nooma xanuun yar uu dareemayo dhanka dhunta ah inta kale xaalkiisu waa u fiican wuxuu yiri aniga cunaha nooma xanuun baa iga jira mooyaane dhibaato kale ma qaba ayuu leeyahay isla markaana xaalkiisu aad buu u fiican yahay buu yiri ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne waxa iyadu ay daabacaysaa war kale oo ku saabsan xiriirka kubadda cagta waddankaasi Talyaaniga in qorshe cusub iyagu ay la yimaadaan kaasoo ah in lagu dhameystiro tartanka samarkana Talyaaniga wuxuu ka mid yahay meelaha saameynta adag uu ku yeesho sanadkan dad fara badan baa markaas ugu geeriyooday caabuqa waliba waxa lagu leeyahay Talyaaniga gurmadkii uu ka filayay meelo kala duwan oo Yurub ah gibi ahaanba ma helna ayaa lagu leeyahay sidaas daraadeed xaalad adag ayaa Talyaaniga markaas uu dhex galay meelaha wareer fara badan baa ka jira geerida waxay maraysaa maalintii 100 ruux ayaa ku geeriyootay magaalooyinka qaar meelaha qaarna wayba ka badan tahayba hadaba
waxa la soo jeediyay markaasii in qaybo kamid ah wadanka Tirinaga oo xaaladoodu ay wanaagsan tahay iyagu halkaasii lagu qabto tartamado oo horyaalka halka loo wareejiyo ama dhacdhaxaada ayaa lagu qaban doonaa baleeyo halkaasii tusaale waxa la sheegay magaalooyinka bartamaha iyo koonfurta in xaalkoodu uu yahay nooc ma mid ka fiican kuwa kale ee magaalooyinka kale marka wadanka Tirinaga waxana la sheegay meelo badan ayaa jira baleeyo maalintii 100 ruux ay ku geeriyooto iyo waliba magaalooyin ilaa iyo 4 oo la timaamayo Florenza, Roma, Napoli iyo kuwa kale ayaa la sheegay in la dooran doono isla markaana nadiid hadda dhibaatooyada waxa kamida Milan, Inter, Brescia, Atlanta iyo kuwa soo waayay toddoba ma aha mid lagu qaban doono baa la yiri. Hadaba xidigaha kooxda kubadda cagta United ninka Bruno aad dhawaan waxay baleeyeen baa la arki doonaa isagoo leeyahay war kaptanka ninka aan la siiyo. Sababtoo ah hadaba waxa uu bilaabay xidiga markaas la ii keenay inuu yiraahdo ninka kooxda kubadda cagta Manchester United bedelay isla markaana ninkan taageerayaasha iyo magaciisa ay ku heesiyeen Mariano Bruno lagama karo marka aad maqashid nin United ama aad aragtid. Kalmad intuusan ku dhin waxa uu ku leeyahay Bruno. Bruno Fernandes kooxda kubadda cagta United ninka waa u kala kiciyay isla markaana United hadda waxay doonaysaa inuu soo baxdo Germany si markaa dib loo bilaabo tartanka laakiin ninkan ayaa lagu leeyahay hadda su'aal la weydiiyay waxa la yiri yaa jeclaan lahayd in lagu keeno kooxda kubadda cagta United dabcan heshiiskiisa wuxuu yimid ninkan bishii January isla markaana koox kala duwan ayaa doonaya xitaa isagu ugu dambeyn Tottenham ayaa dadaal adag gashay nasiib ku xun noqday kooxda kubadda cagta United inuu yimaado 25 jirkan ayaa baniga ajeeb la sameeyay intii uu koox ciyaaray macallin Solskjaer sasa daraadeed 3 gool waa dhali afarna waa caawiyay la baas ay mushkiladiisa hada tahayo hadaba wuxuu yiri aadi aad bay u adkaanaysa inaan doorto xidig ana xidig inaan doorto way adag tahay buu yiri laakiin hadiba aan dooranayo waxaan dooran lahaa Francisco Ramos xidiga ayaan jeclaan lahaa in la ii keeno United oo qadka dhexe ninka hadii la ii keeno wax badan baa markaas iyadu iska xal ismiilaa buu leeyahay Zinedine Zidane macallin laga barto sida loola dhaqmo xidigaha ninkan Valverde ayaa amaanaya samarkaan wuxuu yiri Zizou isaga xidig la mid ah ma soo helaysid buu yiri hadaba nadiyo kubadda cagta ee Madrid ayaa la tilmaamaya iyadu markaasii macallinkeeda in si weyn cishqi ugu hayaan xidigooda waliba ay yihiin macallinkan yahay qayb aan sinaba uga qaybsameyn kooxda kubadda cagta ee Madrid. Federico Valverde ayaa lacab laynaaba isagu markaasii ka qabsaday qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Madrid waliba xidiga waaweyn oo Cruz iyo waliba waxaa la arkay ninka la yiraahdo Modric isagu kaadka la dhigayo kooxda Deportivo iyo meel kale oo isagu soo ciyaarayo. Ninkan ayaa bartiisa rasmiga ah Instagram-ka isagu ku sheegay Zizou inuu yahay haley isla markaana ay adag tahay isagoo kale in la soo helo. Waliba wuxuu sheegay macallin weyn oo tobarka markaasii marka uu isagu ku jiro sida uu talada ku siinayo isla markaana sida uu u fulinayo waxyaabaha uu doono waxay tahay macallin weyn buu yiri. Waliba Zizou wuxuu sheegay sida uu kula tacaamulayo waxaad u malaynaysaa saaxiibkaaga oo kale inuu kula dhaqmayo. Waliba ma dareemaysid buu yiri inaad laacib u tahay adigu marka uu isaga joogo. Uu macallin laacib tobaraya kugulama dhaqmayo waxa uu kula dhaqmayaa laba laacib oo isla tobaraya isla markaana saaxiib ah. Sidaas daraadeed ninkan ayaa wax laga weydiiyey Modric kaas Mario Cruz wuxuu yiri kuwaas waa laacibiin waxba laga qaban karin. Wuxuu yiri Toni isagu wuxuu yahay laacib markaas isagu ka socon kuwa kale waa degan yahay garoonka gudihiisa buuq iyo qaylo iyo nimaka arkaysid. Ninka Toni Cruz isagu waa cajiib waa la amanayaa isagu wuxuu yahay mid cajiib ah. Toni Kroos buu sheegay isagu inuu yahay mid degan isla markaana dhib badnayn. Mourinho ma ogtahay kooxda kubadda cagta FC Porto inuu ku noqon lahaa balse Manchester United ka hor istaagtay? Haa, tababaraha kooxda kubadda cagta hadda Tottenham waxaa lagu leeyahay wuxuu u socoday isla markaana uu aadi lahaa kooxda kubadda cagta FC Porto laakiin waa laga hor istaagayo waxa ka hor istaagtay Manchester United. Sidaas daraaddeed FC Porto uu iska daayay. Ninka Mourinho ayaa lagu leeyahay 2016-kii markii naadiga kubadda cagta Chelsea xilka ay ka qaaday isla markaana waqtigiisii labaad markii uu kasoo tagay waxa ay ahayd kooxda kubadda cagta FC Porto inuu aado laakiin inta uu aadinba uu ka soo noqday kooxda kubadda cagta Manchester United buu yimid. Waliba ninka Porto waa ayuu weyn bay taariikh weyn bay ku leedahay ninka marka Jimenez buu u qaaday. Waliba wuxuu yiri marka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta FC Porto oo isagu hadlay ninka Leda Costa ayaa isagu wuxuu sheegay mar iyo warkiisa daabacday anaga wuxuu yiri tobar la'aan baan ahayn marka la fiiriyo kala barka xiliyareedka baan ahayn marka laga hadlay waxaan dalbanay ninka inaan la soo wareegno laakiin ninkan horeba uu la heshiiyeyba markaasi Manchester United xiliyareedka marka uu dhamaadayna waan rabnay inaan dhahno warnio kale anagana tobar ugu dambeynba United baa qaadatay buu yiri. Marka United waxay naga hor istaagtay buu yiri macallin Jose Mourinho inuu noo soo noqdo macallinkan kooxdiisa uu ku soo laabto. Hadaba Mbappe 200 sheegaysa ma aha 40 milyan baa lagu iibinayaa ka badan ma la iibin karaa yareysa. Hadaba siyaasiga Faransiiska ee Daniel Cohen isagu wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xidiga markaas isagu ciyaara ayaa diiday qiimaha ninkan lagu iibin karaa 200 milyan. Ninkan kooxda kubadda cagta Monaco iyo lacag waaliya kaga yimid PSG ku soo qaadatay dadana PSG haday dhiibayso uma badnayn iibise haday dhiibtana waxay noqon doontaa lacag waaliya. Waxa uu isagu yiri marka ninkan oo la hadlay shabakada VIPSG waxa uu isagu sheegay
Mbappe qiimihiisu waxa uu isagu yahay buu yiri 40-35 milyan ka badan lamaba iibin karo maxaa yeelay wuxuu yiri qiimaha 200 milyan ma jirto cid awood ii sheega buu yiri waxa awooda 200 milyan maanta caabuqan dunida markaas ka tarinaya ii sheegaya bixinaya buu yiri lacagtaas waxa daruuri ay buu yiri marka wax badan ay isbedelaysa markana mushaaraadka meesha ugu dambeeya la geeyo laacibinta hoos looga dhigo sidoo kale xuquuqda sawirada ibri waxyaabo badan hoos loo dhigo waxba waalida adduunka ka dhacay iyo dacaydahan iyo darkeesan dulka ayaa la dhigaya buu yiri sidaas darada waa la xakameynaya ninkana 30 milyan ila 40 milyan hal lagu soo qaato yiri 200 waxaad meelaha ku haysa naga daaye golayaha kooxda kubada cagta Liverpool Alisson Becker ayaa hadda wax lagu leeyahay waa taam xidigoodo marka Premier League uu soo laabto xidigan waa la heli karaa wararka ka imanaya England waxay ku waramayaan ninkan isagu dhaawacay inuu soo gaariyo kulankii kooxda kubada cagta Blues iyo ay ka hortageen waliba taa waxay keentay marka kulankii Atletico in la waayo Adrian Lodio markaas ku soo tuur waa iska galeysa marka waxay ahayd markaas isaga soo tuuray nin walba qadka banaanka dadka soo tuurto iska galeysa marka waana ku agna barnaamijka bilowgiisa waxaan jiraa deerabti ninkaas banaanka la kiridaydiga waana maqleena barnaamijku dhageystay laga yaabaa Atletico Madrid ninka macallinka waa Diego Simeone markii uu ku tooray buu galeysay hadaba ninka la yiraahdo Alisson Becker ayaa lagu leeyahay haatan kooxda kubada cagta ee markaas Liverpool uu soo noqon doona maadaama hadda tobarkii uu isagu bilaabay xidigan ayaa hadda u diyaar garoobaya marka tartanka Premier League la soo celiyo isaguna uu diyaar waa la heli karaa ayaa lagu leeyahay Ronaldinho isagu dhoola cadeynta kama dhamaato xitaa xabsiga markii la geliyay isagu wuxuu amid dhoola cadeynay markii gacmaha markaas jabada iyagu ugu xidhnayd waa iska dhoola cadeynay hadda xabsiga markii uu kasoo baxay hotelka markaas lagu ilaalinay uu ku jiro dhoola cadeynay hadda marka isagu waxa la arkay isagu dhoola cadeynaya ayuu saaxiibadiisa kula hadlay gaar ahaan barta internetka ninka kooxda kubada cagta Barcelona Milan iyo waliba kooxaha badan isagu soo ciyaaray qoobka ciyaarka markaas oo ay saaxiibayeen ayaa jirto wadanka Brazil ninkana ayaa maqli muqaal isagu wacayo waxa la arkay saaxiibadiisa markii iyagu la hadlay markana ninkana fartan jirka ayaa hadda xabsiga kasoo baxay laakiin wuxuu ku karantiilan yahay markana hotelka ayaa lagu ilaalinayaa ku yaala caasimadda wadankaasi Paraguay 1 million ayay ku iibsadeen markaas oo lagu karantiilay hotelka Ronaldinho marka saaxiibadiisa ayuu la hadlay markana ninkana qadka ayuu kula hadlay 18 bisha Abriil maanta oo kale waxay tahay maalintii ifka uu yimid ninka Ludovic Origi laacibka kooxda kubada cagta Liverpool waliba ninkan kooxda kubada cagta markaas Liverpool isagu weerarka uga ciyaara 25 sano maanta u galeysa ninkan kooxda kubada cagta Liverpool ayaa markaas isagu kugu soo biiray 2014 naadiga Lille waliba barta rasmiga ah naadiga kubada cagta Liverpool ayaa lagu baahiyay Twitter-ki waliba Instagram-ka labada barba waxa lagu baahiyay muqaal hadii aan ku sheego dhariga uu san kareynin waliba muqaalkan wuxuu ahaa mid markaas lagu maadeysanayo kooxda kubada cagta Barcelona waxana uu ahaa goolkii ugu dambeeyay remontadadii taariikhiga ah ee Mbappe taariikhiga ah isla markaana 4 gool ah ayaa la arkay marka muqaalkan daawanaysan barta rasmiga Liverpool ba soo dhigaysa ka waran Liverpool da dansiga wado Liverpool ba soo dhigayso waliba goolka isaga ayaa dhaliyay markaas ayaa lagu soo qoray dalasho wacan aanu dooranay goolkaasi dib inaad u daawatid baa la yiri dalasho wacan Divock Origi marka waa goolkii ugu dambeeyay marka Arnold isagu koornada ku gaadayo dhag inta loo tuuray xidiga kooxda kubada cagta Barcelona maxay tahay la yirinay oo sayway maba laba firin bib ma yeerin intay dhahay xidiga Barcelona waxa la yiri ciyaartu waa dhamaatay halku kala socdo 37 ciisho ayaan ku badlaanahay sidaas daraadeed xidiga maanta aan u soo doonay 7 u soo qaadanayna wuxuu yahay haliyeyga kooxda kubada cagta Blaugrana ninka aad u taqaaneen ninka ajeebka aha ninka la yiraahdo Andres Iniesta 37 koob ayaa la haystaa isla markaana uu guuleystay waa legend weyn waa nin la qadariyo isla markaana 37 ciisho ku badlaanaya la yahay malaha waa nala fogaatiyan filaya madawa hadaba waxyaabaha maanta kaan xusuusanayna waxay tahay maanta oo kale sanadkii 2017 jir markii uu ahaa Lionel Messi ayaa inta uu qabsaday kuwii gateefa ahaa saakan waan ku sheegnay barnaamijkeena markaas 5 iyo maarka dib urday dab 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 loo sii baa loo deportiriga lagu daray mid kale soo urdi ma goosha gali ma laga dul qaadayo sasa marka looga tagay asagoo daayar waa markaas de computer ma hadda tabarro la markaas ma tabarro heli waa may hadda marka portiriga hata wala taabta le kubada marka ninka la yiraahdo Messi maanta goolka ajeebka ah isla markaana ki ugu fiicnaa iyo ugu weynaa kooxda kubada cagta Barcelona iyo waliba isagu u dhaliyo ayuu noqonayaa taariikhda marka laga hadlayo sidoo kale xusuusteena kale waxay tahay 3 sano ayaa laga joogaa ninka Ronaldo la yiraahdo hat-trick baa lagu shubay naadiga kubada cagta Bayern Munich inta kuwa trofeenalka lagu qaabilay waliba
absolutely ninkan waxa uu yahay extra time ka taa laba gol bay ahaydba ninka la yiraahdo Ronaldo waxa la yiraahdo anagana Manuel Neuer baan wadanaa anagoo Neuer baa saasa Bayern baan la yiraahdaa laakiin kuwan waxay hilmaameen ninkan inuu yahay absolutely Cristiano Ronaldo doon markaas oo isagu hat-trick ugu shubay maanta oo kale saddex sano baa laga joogaa knockout-ka koobkii UEFA Champions League waxay ahayd quarter final-kiisa Ronaldo marka maalin kale oo isagu mucjiso u dhigaya ayuu tahay maanta dib u xasuusanaya waqtigiisii kooxda kubadda cagta Madrid xidigihi saymeelaha uu eegayeen iyagoo sidaasi ah ayay isku baxnaa nadii kubadda cagta Madrid dhagaha ay ku dhufatay Bayern Munich waana ka socotay xubinta koowaad ee wararkeena wanaagsan.